Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka cudur daartay casuumad uga timid dalka Imaaraadka Carabta. Casuumadda madaxweynaha ayaa lagu beddelay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland, wuxuuna safar hawlo shaqo ugu dhoofaya dalka Imaaraadka Carabta. Waa howla mashaariicad ka wada dalka Imaaraadka ayaa gacanta ku haya dekedda Berbera iyo waddada Berbera Corridor oo ah marso xidhiidhisa ganacsiga Itoobiya iyo Soomaaliland. Kulanka madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo lagu sheegay inuu yahay mid carwo ganacsiyeed ka dhacay se Imaaraadka Carabta uu ku metelayo Soomaaliland ayaa waxaa sidan warbaahinta u sheegay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo ka mid ah wafdiga madaxweyne ku xigeenka. Maanta halkan waxaan marayaa wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ujeeddada safarkuna waxay daaran tahay hawl qaran ama shaqo qaran oo madaxweynuhu ku-xigeenku iyo wafdigiisu ay ku wajahan yihiin dalka sultanka Imaaraadka Carabta. Ujeeddaduna ay tahay inuu ka qayb galo shirar dan u ah qaranka Soomaaliland, gaar ahaan wuxuu daaran yahay shirkaasi shir ku saabsan investmentiga iyo ganacsiga adduunyada iyo waxyaalaha la halmaala. Waxaa la iska imanaya waddamo kala duwan oo adduunyada daafaheeda sida waddanka Ruushka oo rag bilyoneeris ah ay ka imanayaan, waddamada kale ee caalamiga ah, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto waddamada Khaliijka. Shirkaas marka waa shir muhiima oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dan u ah. Casuumadda markii hore saan xogta ku haya waxaa lagu soo aadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu tago shirka, madaxweynuhuna waxa uu igmaday madaxweyne ku-xigeenka. Wafdiga madaxweynaha markaa waxaa ka mid ah howlwadanada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo anigoo ah xildhibaan Salmaan Maxamed Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sharaf bay noo tahay markaa wafdiga madaxweynaha oo hogaaminaya inaan hawl qaran ugu baxaan dalka Imaaraadka Carabta. Insha allahu tacaala waxaan rajeynayaa shirkaas inuu guul ku soo dhammaado, ayna ka soo bixi doonaan waxyaalo fara badan oo guul u ah ama dan u ah qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.